qayb ka mid ah wadanka Kenya ayaa maanta laga ciidayaa halka maalinta Britain guud ahaan loo fasaxay ciida awgeed. Waxaa warkaasi inoo soo diray Cabdullaahi Axmed Cali. qaar ka mid ah muslimiinta ku nool waddanka Kenya ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda Ciidul Fitriga iyadoo maalinta Birita laga ciidi doono gobollo ay ka mid yihiin gobolka Xeebta. Dhanka kale, maalmahan magaalada Nairobi waxaa ka da'ayay roob, waxaana muslimiinta ku nool xaafadda Islii ay maanta isugu soo baxeen salaadda ciida iyadoo intooda badan ay ku dukadeen masaajidada halka garoomada lagu dukaday ciida ay aad u yaraayeen. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaali iyo sidoo kale xildhibaanka degmada Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ka soo qayb galay halka lagu dukanayay salaadda ciida ayaa dadka muslimiinta ugu hambaliyay munaasabadda Ciidul Fitriga. Muslimiinta ee waddanka, khaasatan xaafadda Islii oo maanta aan soo khatimnay bishii barakeysnaade Ramadaanka, oo maanta aan u isku imaanay garoonkan Islii High School inaan ku tukano ciida Ciidul Fitri. Marka waxaan leeyahay min alcaayidiin wa min alfaayiziin, kullu caam wa antum bilkhayr. Midda labaad, sheekh igu horreeyey wuxuu ka hadlay arrinka chief qaadi. Waxaan rabaa horta inaan saxo sidii dastuurka waddanka Kenya uu qorayo. Chief qaadiga shaqadiisa waxaa weeye saddex shay: guurka, furtinka iyo dhaxalka. Marka inuu bisha fiiriyo dastuurka waddankan iyo shaqada loo dhiibo kuma jirto. Xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan aan caawino una tukano, muslimiinta kaleete ee adduunkana aan xusuusanno, khaasatan kuwa dhibaatooyinka ku jira iyo dalalka dagaalada iyo mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo ka mid yahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Ilaahay nabad ha ka keeno, nabad ha nasiiyo. Arrintanna iidana annaguna qof aan la tartamayna ma jirto, iyo qof aan leenahay iidda markay noqoto. Marka waxaan la soconaa un wacyiga Ilaahay amarkiisa uu nasiiyey bishii shalaytaa la arkay. Marka waxaan la tartamaynay iyo dowlad iyo nin mas-uul oo ka soo horjeedna ma jirtne. Waajibaadkeena diinta ayaan gudanaynaa. Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidul Fitriga ayaa ehelkooda u mariyay hambalyada iyo farxadda telefishinka Somali Cable. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meeshan waxaan rabaa maanta inaan uga hambalyo muslimiinta dhammaan oon kulahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, min alcaayidiin min alfaayiziin. Meeshan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oon ku salaamo dhammaan waalidkayga oo ugu horreeyaan, marka aabahay Maxamuud Cabdullaahi iyo hooyadkaho. Marka dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ninkuna gaar ahaan Somali Cable waa nin mahad celinayaa maasha Allah. Sida maaragtay qiimaha badan ee maaragtay aad dadka farxadda ula wadaagaysaan, ee maaragtay farxaddooda maaragtay dadka aad soo bixinaysaan. Soomaali, assalaamu calaykum. Soomaali ka imaan dhammaan wa salaama muslimiinta dhammaan, ciid mubaarak, kullu caam bilkhayr. Waxaa salaama ayaa qala asxaabteyda dhan dal iyo dibadda ku nool, wa salaama hooyaday aabe salaana kale iyo laa hooy macaan waa gabadhaadu ku soo salaamayso. Good morning dhammaan muslimiinta dunida meelba joogtaan, waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Allahu akbar, allahu akbar. Halkan waxaan aad ugu salaamayaa TV-ga mar walba farxadda inala qaato, waqti walba iyo saacad walba Somali Cable guddigeeda, shaqaalaheeda, mar walba oona kaamiramaanadeeda, wariyaasheeda, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin mar walba farxadda sidaa noola qaadanaysaan. Mar walbana waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Hore aad u tilaabsateen, sar aad u tilaabsateen, mar walbana waxaa tihi TV-ga keliya mar walba waxba naga xaqab tiro. Aad baad umahadsantihiin, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta dunida meel walba joogtaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteyda, ehelkeyga, walaalahayga, dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allahumma salli ala Muhammad, ciid alcaafiya, ummadda nabiga ciid alcaafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda rasuulka dhammaantood. Halkan aan ka salaamayaa gaar ahaan waxaan sii salaamayaa reerka iyaga oo jooga magaalada Itoobiya, iskilalka shanaad, gaashaamo, caruurtaydii, hooyaday,
aabahay walaaladay dhamaantiin hawada waxaan idiin soo marinayaa salaan iyo magtaqaanayay duco ayaan idiin soo marinayaa subxaana wa tacaala ilaahay haynagu anfaco bisha bisheeda ilaahay na gaadhsiiyo magacay maxaa la dhahaa camaar cabdifataax mareykan walaalahay iyo walaashaydii iyo waalidiinteyda mareykan joogo haye may markii labaad waay markii saddexaad maalinta birita ayaa guud ahaan wadanka Kenya laga dhigay maalin fasax ah maadaama qaaliga muslimiinta Kenya uu sheegay in maalinta arbacada ay tahay maalin ciida. Abdullahi Ahmed Ali, Television Somali Cable, Nairobi.